wadadaan hadeertaan waa wadadii number afar kasoo tageysay oo shaqaalaha iyo dabka waan ka leexaneynaa dhankan waa beriya u leexaneynaa inshaa allah muuqaalanala socdwadadaan hadaanuleexanay waa wadadii degmada waa beri aadysay wad arataan jidadkanoo dhan way dhisan yihiin markii lagasoo tago carada dabeesha ay keentay ee wadooyinka ka buuxda markii laga yimaado jidadku way dhisanyihiin waaliibaro meelo yaryaroo jijabanay leeyihiin

dhulkeenu mar walba iyo meel walbaoo kamida waa iska quruxsan tahay kaliya nadaafad unbaa ka dhiman waa sida aan uwada aragno alxamdulilaah inta badanna geedahan waa geedaha ugu badan ee dhulka ka baxa waana geedaha ugu harka fiican oo aan abaar iyo xilli kaleeta aanan kala garaneynin ee marwalba cagaaran ee quruxsan la harsado guri kasto e muqdisho ku yaalla ama camar agagaarkeeda ku yaalo oo dhan waxaa arkeysaa geedahan inaan laga weyneynin uu ay macnaha ka baxaan wadooyinkana saanoo kaleeta uuga baxaa wuu ku quruxsan yahay oo gied foorxun ma ahan maasha allah waay waana geed calemihiisu waaweynyihiin inta badanna caaaa wadadaan sidoo kaleeto wadadii buundada qeybta hoose mareysay waay oo buundooyinkana dadkaba iska yiraahdaan

weli waxaan saarannahay wadada aadeysay degmada waaberi jidkaanaan ku soconayna insa alla falokeena maanta intuu ku saabsanyahay degmada waaberi xaafadaheeda ma ahan weli waxay ka tirsantaha wadadan wadooyinka aanan duubinin aa dinsheegay mar walba waaan macnaa waxaan kala saarayaa hadii ilahay qadaro degmooyinka xaafadaha iyo wadooyinka way i kala socnaanayaan

waddadan waxaa kaleetoo la yiraahdaa buundooyinka waa aragtaan buundadaan buundadi koro waaye tanna tii hoose waay tan hoosaan maraynaa insha allah waxaan u socdaa dhanka iyo xamar jojaab xamarweyne insha allah degmooyinkaasaan rabaa in ayagana muuqaalo <muchas> kalidi kaga soo diyaariyorajidkan waad aragtaan buundadi weynaga koreysaa mida hoosaan mareynaa maasha allah tabaarakraxmaan k dhulkan oo dhismo helay sidai dunidoo kaleeto waddan soo qabanaya ma jiro aada buu u quruxsan yahay maashaa allah tabaarakaraxmaan maaragtaan dhankaan buundadi qeyb toosa dhinacaas anaga laakiin dhankaanan usoo leexaneynaa oo xamar jajab iyo dhinacaan maashaa allah a soo leexanay waddadaan marka hadda aan kusoo leexanay waxaa layiraahdaa baar ha i dhaafin koley dadka dekan saasay ku magacaabaan wixi adinka aada ka haysaan taariikh ama warbixino kaleeta oo ku saabsan magacyadeeda horeeto waanalasoo wadaagi kartaa waa idin kaga mahad celineynaa asxaabteeda waxaa ku jirta asxaab badan ee anigaba haddeertaan meela hadda dadka xitaa meesha deggan markii la weydiiyay ay garan waayeen ayagu ay soo sheegaan oo ay noo kala dhigdhigaan muuqaaladeena horay aad sida aada ku aragteen anigu saan mar walba idin sheego wadada inta aan aqaanay inta aan dadka macluumaad ka weydiiyaan idiinsoo gudbinaya inta aanan garaneyni qalad ha igu saarinina wix aad taqaanaan nala soo wadaagoo noo sheega oo meeshaan waad qaldantay saan ma ahan waad dhigi kartaa waayo dhulkani markuu magacyadiisa rasmiga ay joogeyn hormarkiisa rasmiga uu taagnaa ma aanan nasiib uma yeelanin alxamdulilah laakiin haddaan dhex joogno anagoo caafimaad qabno haddaan isku dayenaa inaan taariikh ka reebno si jiilka naga dambeeya aynan uogu dhicin tii nagu dhacday oo kaleeto waayo maanta haddaan helayo muuqaalo ama faloogyo sidaanoo kaleeta ah ee degmooyinka iyo xaafadaha inta laga diyaariyoy mid walba magaceeda iyo meel walba waxay caan ku taha na loogu sheegi lahaa aada bay noo anfici lahayd horaan usoo soconay saan idiin sheegay waddadaan waxay yiraahdaan baarha ay dhaafin buundada hadda aan kasoo leexanay buundada waxay yirahdaan buundada ugandha ay yirahdaan sababta ugandha loogu bixiyey ma garanayaani haddaa taqaanaa n nalasoo wadaaga inshaa allah kole buundada ugaanda ay yiraahdaan jidkaana baar hay dhaafinay dhahaan waa jidka xamaryo jab aaday wuu kala lexdaa wuu kala barmaa bartuu ka kala barmaan insha allah wan waan tagaynaa ooaa arki doontaan alxamdulilah kuley dhulkaanna waxaa gawaaridan ay ugu badan yihiin waa dhulka degeda iyo aagaa ahaa waa dareemeysaan sidaabay gawaaridan waaweyn ugu badanyihiin meelwalba idin kaga soo horbaxayaan wado kastaay u taagan yihiin sidaasaa sabab o ah maadaama meesha ugu badneed ay ka shaqeynayeen ee halkaani tahay inta badan waad arki doontaan meelwalboo aanmarno oo dhinacyadan kamida waad ku arkeysaan gawaaridan dhulkan waa dhul maashaala ah laamiga waxaa saaran gurya dabaqi ah aada bu u quruxsan yahay maasala tbaararamaankulelaamigan dhismihiisugu horeeyey mardhowlama dhisinin biyahainysa nodaahiadsaaay noqota waxaa keeni kara dhulku bulaacadihiisa horo xiliga dowladana way dugmeen hadana blaacadmalaintabadannaaad aragtay mudooyinka ugu waaweyn ee magaalada muqdisho lawada dhisay waxaa baabi-iyey biyaha roobka aa micnaha godad ka dhigay laanahu malahan bulaacaday biyaha maraan biyihii way fariisanayaan marky fariista wa kalmasamylamgjamiga aday jeexaan laamiga uu godadu sidaas ku noqonaya bajaajbnb marka sababta in adaaa laamigu asagoo cusub xitaa uu godad noqdo hadda laamiwlaamigii jidka sodonka barwaxinta udhexeysa balagsi aaday u burburtay sababtan waxa waaye biyaa fariistay shan bilood lix bilooday biyo fadhiyeen kadibna wuxuu noqday meelanba weligeed la dhisin camal dad iyo dhiiq io bhonoduaacadii hore maadaamay baxeen oo duugmeen ama baaba-een waxaa la rabay wadooyinka markii la sameynaya in bulaacado la sameeyo laakiin ma dhicin tanaa dhacda haddana waxaan imaanay barti kale barka aheyd anaga markaa hadda dhankaan waxaan aadaynaa insha allah xamarweyne diaraaab dinacaa oga bilaabanlaakin anaga hada dhankaan ceelaabta marabadknadhankaan xamarweyne iyo xamarjajab iyo insa alla aan kor u korenaa muuqaalada ku-xigaad ka arki doontaan insha allah muuqaalo aada u qurux badan

ما شاء الله وان إله ما نقوم هذه نينا مر والبه. هذين كانوا حايدين نينا شكرا لكم وضدان وودادي انت تكد هذه سي فلو كذا كلاكو أركدون تان والسلام عليكم ورحمة